السلام عليكم. الشركة مانتا وحا اوكو سابسين يهي حانون كالله يراه دو دايس منوريا او اه حانون قفكو او داريبو عن راه ده ايه هويني دو اي دارين تو وقتiga عادده حانون كا اي دارين تو ايالا يراه دا ديس منوريا ليراه دا danka calaamadaha hadaynu eegno waxa inuu qaybinaa laba qaybood oo ah primary iyo secondary. Primary dysmenorrhea waxa ay ku timaadaa dhalinyarada gaar ahaan da'da ka hooseysa 20 waxaana u badan tahay da'da u dhaxaysa 15 ilaa 17 hablaha inta maraya ee hadda ay u bilaabantay maartay qaangaarnimada ama caadada inay hesho ayay tani ku badan tahay. Haddaba calaamadaha lagu garanaya maxay tahay primary? Waxa weeyaan in ay ka dareento halka maartay xururta ka hooseysa xanuun kaasoo ah ama u eg majiirida waxa la yiraahdo saa in loo maroojinayo kale xanuun noocaas inay ka dareento. Sidoo kale qof kaas ama inantaasi waxa ay dareemaysaa ama ay calaamadeeda ka mid noqonaya yalaalugo ama matag iyo shuban, intaasi ma way ku darsami karaan. Haddaynu u nimaadno tan secondary-ga la yiraahdo, iyada calaamadeeda maxay tahay, goormaase la arkaa? Iyada waxaa la arkaa wixii ka weyn 20 ilaa 30 iyo da'da kale oo dhan ka sarreysa intaa waa la arki karaa. Secondary-ga iyada waxaa keena aan ilaahda calaamadeedu waxa weeyaan qofka uu dareemaya xanuun joogta weyn. Waxa uu maaragtay xanuunkaasi halkii aynu ka lahayn primary-ga waa mid majiirida. Kani majiirid noqon maayo wuxuu noqonayaa xanuun qofka ku mudan oo aan kala joogsi lahayn. Maxaa keena primary dysmenorrhea? Primary-ga waxaa keena waxaa kor u kacda waxa loo yaqaano prostaglandin. Prostaglandin F2 alpha. Taas oo laga soo daayo makaanka dhexdiisa oo nugida makaanka. Markaa sidee hadaba loo soo diiniyaa? Tusaale, marka uu maaragtay makaanku u dhismo loona sii diyaarinayo in uu maaragtay ugxan la soo daayo, ugxantaasna ay bacrimini dhacdo, ka bacdina halkaas uur ka bilowmo. Haddaba haddii uurkii iman waayo, waxa ku xigaya in waxa la yiraahdo corpus luteum-ku oo burburo ama ururo. Taas waxa ku sii xigaysa in ay hoos u dhacdo waxa loo yaqaano progesterone. Haddii ay progesterone-tu hoos u dhacdo, waxa bilowmaya caadadii. Marka haddii caadadii bilaabanto, isla markaas waxa kor u kacaysa waxa la yiraahdo prostaglandin. Prostaglandin hadda ay kor u kacdana, sidoo kale waxay seen ku xigeysa in uu sameeyo urur waxa loo yaqaano muruqyada makaanka myometrial hypercontractility waxa la yiraahdo imanaya. Marka halkaasay ka imanaysaa majiirki aan sheegay, waa ururka muruqyada makaanka uu sameynayo ayaa ah xanuunku ay inantaasina dareemiso. Intaa waxaa ku sii xigaya waxa iskiimiya oo mar haddii muruqyadii makaanku ururayaan, xididada yaryaraa ee makaanka ku dhex jiray ama dhiigga siinayna way ururayaan, saa daraadeed makaanka ma helayo wax dhiiga. Saa daraadeed maxaa ku sii xigaya, wuxuu dareemiya qofka marka intaas hadday isu raac bayn ayuu dareemiya marka, ama xanuun.
ayuu dareemayaa qofkaas. Halka haddaba marka ay marayso, halka maadaamaan soo sheegay haddaba wixii keenayay ay taa tahay ilaa ayn ka gaadhnay ilaa halka ay ka imanayso kaarkan ama beenkan qofka haya, haddaba see loo daweeya treatmentiga. Haddaan u nimaado treatmentiga, waxaa la siiyaa dawooyinka la yidhaahdo NSAIDs ama non-steroid anti-inflammatory drugs oo ah kaarjabiyaal Soomaali haddaynu nidhaahno loo yaqaano. Siday u joojinayaan marka NSAIDsku waxay u joojinayaan wax tan ayn kasoo sheekeynay prostaglandintan kor u kacaysay, ayaa waxay xidhayaan enzymka ka saacida samaysanka ay samaysmi lahaydba oo la yidhaahdo COX. Marka labaa loo qeybiyo COX 1 iyo COX 2, marka COX waxa weeyaan cycle oxygenase baa la yidhaahdaa enzymeska caawinaya samaysanka prostaglandinta. Marka haddii enzymeka la xidho, waxay noqonaysaa prostaglandintii kor u kacaysa inaanay kor u kacayn. Halkaas ayaana lagu joojinayaa. Oo prostaglandintu waxa weeye ta u qaabilsan bini'aadamka dareenka maxaaday marka ay kor u kacdo qofku markaasu dareemaa xumad hadday tahay, haddii ay tahay meel maaragtay xanuunaysa, haddii ay tahay caabuq, waxaasoo dhan ta keenaysa inflammationka la dareemayo, ama inay marka meel qofka dab kaga dhaco kale uu la casaato, intaba waxaa keentaa waa prostaglandinta. Marka taas waa ta dareenka keenaysa qofku inuu wax xanuun dareemo, waxaana samaysankeeda ka caawiya san soo sheegay cycle oxygenase-ka. NSAIDs-ka dawooyinka la yidhaahdana waxay xidhayaan enzymka. Enzymka haddii la xidhana saasi ku istaagayaa xanuunkii. Waxaana dawooyinka NSAIDs-ka loo yaqaana ka mid ah dawada la yidhaahdo ibuprofen. Marka halkaasan kusoo koobaya, la sii wadaaga bulshada inteeda kale casharkaa bulshada faa'iideynta. Haddii aad taqaano arday caafimaadka baratana si uga faa'iideystaan, waad la sii wadaagi kartaa. Haddaad casharkan ka heshana, like saar ama ka helid. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.